kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed abuukar islow ducaale oo ku sugan dhuusamareeb ayaa ka guddoomay xoolo loogu talagalay ciidamada amniga ee ka wada magaaladaasi waxaan soo gudbin doonaa tirada xoolaha maanta lagu wareejiyay wasiirka amniga isagoo halka uga mahad celiyay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddiga qabanqaabada xuska sanadguurada lixdanaad ee xoriyadda jimhuuriyadda federaalka soomaaliya oo maanta kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay muqdisho. Maxay ka wada hadleen? Guddoomiyaha guddigaasi ayaa ka warbixin doona. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan al-shabaab ayaa mar kale waxay weerar ka geysteen gudaha dalkaasi Kenya. Haddaba waxaan idin soo gudbin doonaa halka ay weerareen iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in hadda loo baahan yahay in si degdeg ah loo ansixiyo sharciga duulista hawada rayidka, haddii kale dib looga laabanayo Soomaaliya. Quus ayay hay-addu ay ka muujisay arrintaasi. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan AMISOM oo tababareysa ilaa iyo 300 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa saliga ciidamada dalka Ingiriiska uu ku leeyahay dalkaasi Kenya oo heegan buuxa la geliyay kadib markii laga cabsaday weerarada isdaba jooga Al-Shabaab ay ku qaadanayaan gudaha dalkaasi Kenya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. waa hagaagkeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle. Al-Shabaab ayaa mar kale waxay weerartay gudaha dalkaasi Kenya. Xarkada Al-Shabaab ayaa mar kale waxa ay toddobaadkan gudihiisa weerar ka fuliyeen deegaano ka tirsan gudaha dalka Kenya, waxaana weerarkani ka geysteen deegaan duleedka ka magaalada Garissa oo xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Taliye ku-xigeenka booliska magaalada Garissa Kabeto Bawana ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo weereen saliga ciidamada booliska Kenya ay ku leeyihiin xaafadda Sireto oo u dhow xerada qaxootiga dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ka hortageen islamarkaana ay dileen laba ka mid ah xubnihii Al-Shabaabka ay weerarka saliga ku soo qaaday, walow faahfaahin intaasi dheer uusan bixin taliyaha. Dhinaca kalena Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi waxa ayna sheegeen inay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska dalkaasi Kenya, sidoo kalena ay gubeen xarun ee leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom. Waa weerarkii saddexaad oo toddobaad gudihiisa Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha Kenya, waxaana ay horey uga fuliyeen xerada ciidamada cirka ee Kenya iyo Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Lamu. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii Kenya. Dhinaca kalena saliga dowladda Ingiriiska ay ku leedahay dalkaasi Kenya ayaa heegan buuxa la geliyay iyadoo laga cabsi qabo weeraro hor leh oo sidii kii lagu qaaday saliga ciidamada Kenya iyo weliba Maraykanka ay ku lahaayeen Kenya Al-Shabaab ay weerartay inay ka fuliyaan weerar noocaas oo kale ah. Saliga ciidamada dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Batoog ayaa heegan buuxa la geliyay kadib markii la xiray saddex nin oo u muuqday inay sahminayeen meelo ugu fudud ee laga soo warari karo saligaasi.
saddexda qof oo laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin al-shabaab ayaa ka soo muuqday kaamirada qarsoon ee ku xiran xerada ciidanka xilli isku dayayeen inay sawiro ka qaadaan marinada saldhigga loo maro. Qabashadan raggan ayaa ku soo beegmaysa maalmo kadib markii la weeraray xerada ciidamada isku dhafka ah ee Kenya Mareykanka, halkaas oo al-shabaab waxyeelo culus ay ka geysteen. Saldhigga Batuug waa saldhigga u qaabilsan tababarka ciidamada Ingiriiska ee Kenya, waxaana ku yaalla gobolka Lakbi. Raggan la xiray ayaa macluumaadkooda lala wadaagay ciidamada Kenya, waxaana la baarayaa inay yihiin kuwo lagu raajoogay oo maleegaya weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha Kenya. Kenya ayaa heegan sare ku jirta iyadoona al-shabaab ay u muuqato in ay bilowday weeraro abaabulan oo ay ku soo qaadayaan howlgallada ka socda xeryaha kala duwan ee ku yaalla gobolka Lamu ee xeebta dhaca ee dalkaasi Kenya. waaga keenta wadiya weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle, wuxuuna idinkaga imaanayaa Shabeelle TV xaruntiisa Muqdisho. Iminkana dhismaha reeb wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ku sugan magaalada dhismaha reeb ayaa gudoomay xoolo loogu talagalay ciidamada amniga ee ka howlgala magaaladaasi. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa bulshada dhismaha reeb ee baarlamaanka ku matalo xildhibaan ahaan Cabdixakiin Macalin Axmed ka gudoomay shan geel oo ay ugu talagaleen dhiirigelinta ciidanka qalabka sida ee ka howlgala caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee dhismaha reeb. Hadda waxaa daawataan wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Dahir Islow Ducaale. Xildhibaankii kolonyl Cabdixakiin, taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan, gudoomiyihii hore ee magaalada dhismaha reeb, nabadoon gobolka Galgaduud iyo akhyaarta kale, marka hore waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta joogtada ah. Aniga waa muddan jooga bisha Juun aan ra-iisul wasaare safarka ugu horreeya la imid, marka ugu horreysa ma ahan xaqiiqdii. Marar badan nala cazuumay, suu sheegaya Xamse oo hawaya waa kaliyaa nala cazuumay, si guudaa nala cazuumay, meel magaalada ka baxsan lagu cazuumay, geelal badan horaa loo keenay, tanna tiyadaba socotaa. arrintaas waxay ka turjumaysaa dhaqanka suuban ee Soomaalida ee leedahay mar labaad iyo mar saddexaad reer dhismaha reeb si gaar ah niga mahadcelinaya dhiirigelinta ku haysaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan idin leenahay meeshaad ka soo qaadeen miisaanka qarni Ilaahay xasanaad ha naga siiyo, lacagaha iyo meeshaad ka soo bixiseen beddel qaar qaba inaad siiyo. Waa idin mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana aaminsanahay magaalada dhismaha reeb inay ahayd xaruntii ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, haddana sida noqon doonta haddii Ilaahay raaxad ugu weynado horteena ka muuqato 12-aad halkan ku taalay. Waxaan rajaynayaa in dib loo soo unkado waxay intaas ku ahaydna sida hadda muuqato, in dad muwaadin Soomaaliyeed isxilqaamaan ay xoolahooda iyo naftooda ku bixiyaan si u taageer lahaayeen ciidamada wax fudud maahan. Waa adiga mahadcelinaynaa qeyr la hadiisiyo. Anagana waxaan ballanqaadeynaa inaan garab taagannahay reer Galmudug, gaar ahaan magaaladeeda dhismaha reeb haddii Ilaahay raaxdo. Waxaan rajaynaynaa mar dhow haddii Ilaahay raaxdo in dowlad loo dhan yahay oo reer Galmudug dhan yihiin in meeshan laga dhiso. waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ugu horreyntii wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka lugta jooga, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed jooga, saraakiisha kale Nisa, taliye Xarow, taliye Qooje, Mukhtaar, dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa. waxaan runtii ku faraxsanahay maanta inaad halkan dadka deegaanka degan ay ciidankan ay maaragtay ciidanka u keeneen geelaan si ay sida la sheegay kama ciidanka jooga deegaanka aad ugu badan yahay, ciidankii dowladda oo dhan qaybihiisa kala duwan oo dhan jooga, laakiin deeniyad wanaagay muujinaysaa. marka aadan idinkaga mahadcelinaynaa runtii inaad maanta la wadaagteen ciidamada iyo dowladda, inaad aragtidiina iyo maxaa la yiraahdaa dareenkiina inaad u muujisaan. kolle waxaan filayaa waa dareen muujis waaye, marka aad ugu mahadsantahay.
waaga keenda wadiyaha wali waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeel waxa ino soo socda qodob ay ka mid yihiin qiyaasta 300 oo saraakiil ciidanka daraawiisha bul Soomaaliyeed oo toobar uga furmay Muqdisho bas in ka diyaan eegno gudiga qaban qaabada xuska 60 gurada ka soo wareegtay markii Soomaali xurnimada qaadatay ayaa waxa ay kulankeedu ugu horeeyay ku yeesheen magaalada Muqdisho gudoomiyaha gudigaasi ahna wasiirka rafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdi xayir maareeyah ayaa waxa uu ka warbixiyay kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay raxmaani raxiim maanta halkan waxa kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshay gudiga qabanqaabada xuska 60 guurada xurriyadda iyo midnimada Soomaaliya oo dhowaan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya magacaabay runtii xubnaha gudiga aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa oo badankoodu horena uga tirsanaa gudigii qabanqaabada ee xuskii 19 guurada sharaf bay noo tahay inaan runtii maanta halkan u fadhino sidii ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda loo kor loogu qaadi lahaa wadajirkooda waxyaalaha ka dhexeeya maalmaha xurriyadda iyo midnimadu ay ka mid tahay marka kulankaasaanu maanta lahayn waanu ku qorsheynaynay hawshaana loo xilsaaray mahadsanid 6 bilood ku dhawaad ayaa ka dhiman waqtigii xurriyadda 6 July waxaana runtii in la dedejiyo oo xilligan la magacaabo horta marka horese waa aragtida madaxda qaranka gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdillaahi farmaajo oo runtii sanadkan uu leeyahay calaamado badan oo madaxweynuhu u arkay in iyo ra-iisul wasaaruhu in gudigan waqti hore la magacaabo calaamadaha uu leeyahay 60 guuradan waxaa ka mid a marka horeysa waa 60 guuro 60 waa sanad ama waa xilli taariikheed ku calaamadsan oo bulshooyinka caalamka oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeedba ugu calaamadsan xilli majuura qofku uu qaangaadho qaangaar weyn uu noqdo khibrad dhammaysto karti dhammaysto waayeelnimo dhammaysto marka qaranka Soomaaliyeed baa 60 jirsaday waa marka koowaad marka labaad muhiimadda ay leedahay maalintan waxa weeye waa 20 guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya magaalada Carta dalka Jabuuti oo runtii sistamkan hadda jira uu ka yimid 2000 maalinba meeshuu soo istaagnaaba maanta uu halkan joogo qodobka saddexaad ay muhiim noogu tahay waxa weeye sanadkan dowladda Soomaaliya waxay ku calaamadisay sanadka horumarka rajo soo celinta nabadda iyo midnimada dhammaan iyo horumarka dib u dhiska ayaa lagu calaamadiyey wuxuu noqon doonaa sanad waxqabadka dowladda hadda 3 sano shaqaynaysay hadda jirtay nabad iyo nolol waxqabadkeeda si waadaxa u arki doonaan shacabka Soomaaliyeed horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga laga samayn doono ilaa haddana laga sameeyey runtii kastoo marmarka qaarkood shilaal dhacaan waan ka xunnahay argagixisadu shacabka Soomaaliyeed beegsato sidii kii 28 December horumar weyn ayaa laga samayn doonaa dhinaca amniga dhinaca dhaqaalaha oo diin cafiska insha allahu tacaala iyo shaqo abuur in dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo nolol loo sameeyo ay ku jirto dhinaca dib u dhiska dalka oo haddaba aad ogtihiin dhismayaal badan inuu socdo haddana uu inala fadhiyo maareeyaha dib u dhiska qaranka waxaa horumar laga sameyn doonaa dhinaca siyaasadda oo dowladda ay u qorsheysan tahay inay qabato one man one vote ama doorasho wakiilladu siyaasadeed shacabku ay soo dooran doonaan marka wuxuu noqon doonaa sanadkii guusha wuxuu noqon doonaa sanadkii dib u kabashada Soomaaliya si buuxda ay dib ugu kabato hay-adaheedu si buuxda sida haddaba muuqata ay mas-uuliyadahoodii internationalka iyo localka ama gudaha iyo dibadda hay-adaha dowladdu si buuxda u soo ceshan doonaan adeeg waxtar ah uu dadka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed u bilaaban doono gaari doono ayuu noqon doonaa marka munaasabadahaas waaweyn ee 60 guuradu kulansatay awgeed ayaa madaxweynuhu gudigan horo magacaabay
oo ku amray inay dalka oo dhan ka sameeyaan muuqaal dowladnimo, muuqaal rajaysoo celin, muuqaal nabadeed, muuqaal dib u heshiisiin, muuqaal dowladnimo ayaa laga samayn doonaa dalka oo dhan. Waxaad arki doontaan howlo badan, tartanno, farxado, dabaaldegyo, abaalmarino, shaqo siin, dib u dhis dalka oo dhan ka socda. Munaasabadda soo socota dabaaldegu wuxuu ka dhici doonaa degmo kasto dalka ku taala. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda heer qaran waxay tegi doonaan oo dadweynaha dabaaldega xuska toddobaadka xorriyadda kula qaadan doonaan degmo kasta oo dalka ku taala. Ilaahay idankiis waxaanu rajaynaynaa in ciidamada qaranku ay argagixisada iyo nabadiidka muddadaas ka hor dalka oo dhan ka horayn doonaan, dabadeedna ay u suurto geli doonto madaxda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku wada dabaaldegaan degmo kasta. Qorshuhu sidaas weeye. Marka aad bay uga duwanaan doontaa heer qaran, heer degmo, heer maamul goboleed, heer gobol, kulligood madax ka socota heer qaran iyo ka socota maamulada dalka ka jira ee maamul goboleedyada nala ologa ah dalka ka jira oo wada jira ayaa degmooyinka dalka oo dhan kula xafladayn doona. Waxaana jiri doona sidaan sheegay tartamo bulshada lagu abaalmarin doono heer degmo iyo heer gobol. Adoo mahadsantid. Inkaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada lixdanaad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo dhowaan la magacaabay ahna wasiirka warbaahinta xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdixayir maareeye oo ka warbixinay waxa uuna sheegay in sababaha guddigan loo magacaabay iyadoo ay ka harsan yihiin maalmaha xorriyadda in ka badan lix bilood ay timid madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay sanadkan 2020-ka calaamaysay in sanadkan horumar iyo dib u dhis uu noqdo isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay dareemi doonaan waxqabadka dowladda hadda jirta ku dhigay. Waxa uu dhanka kale maareeye sheegay in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay qabanqaabin doonto isla markaana ka shaqeyn doonto in dalka Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna sheegay in isbeddel muuqda hadda uu muuqdo su'aal ku dhigay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dirada Shabeelle. daawadayaal sida wararkeena iyo barnaamijyada ku daawanayseenba 300 oo saraakiil ciidanka booliska gaar ahaan qaybta darawiista ayaa Muqdisho waxa uga furmay tababar aqoontooda sare lagu qaadayo. Tababarkan ayaa waxaa fulinaya saraakiil ka socota taliska ciidanka midowga Afrika AMISOM. Qiyaas 300 oo sargaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa uga socda tababar khaas ah akadeemiyada booliska General Kahiye ee ku taala magaalada Muqdisho. Waxayna ciidamadaasi ka qayb noqon doonaan ciidanka daraawiisha booliska oo qayb ka ah booliska oo leh xirfado gaar ah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa tababarkaasi furitaankiisa ka sheegay in marka uu dhammaado tababarkaasi in ciidanka gaarka ah ay ku jiraan kuwa loo yaqaan haramcadka, daraawiishta iyo birmeedka ee noqon doonaan kuwa si fiican u qalabaysan si ay u hantaan mas-uuliyadda ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Bishaasi markay dhammaato wixii ka dambeeya inaanu ciidamadeenna ugu sharafta badan hadda muxuu ahaa ee magaalada markay soo galaan ciidanka haramcad oo kale oo hadda Turkigu noo tababaray iyo ciidanka RRT-da la yidhaaho iyo ciidankeenna daraawiishta iyo ciidankeenna birmadka inteennaas oo wada qalabaysan haddaanu isku darno waxaan rajaynayaa dalkan magaaladan Muqdisho inaan amni ka dhigi karno. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in dardar geliso qayb gaar ah oo boolis loona qoray askar dheeraad ah lana kordhiyo tababarada ee qaadanaya sanadan 2020-ka. Augustino Kelly, taliyaha booliska AMISOM, ayaa sheegay in tababarada noocan ay muhiim u yihiin isbedelada lagu sameynayo ciidanka booliska Soomaaliya, isagoona sheegay in AMISOM ay diyaar u tahay inay wax ku kordhiso khibradda booliska Soomaaliyeeda. As we have come to assist to build your capacity, you also
should be standing ready to see how best you can tap from the various experiences, the various supports, so that you, the Somali, the Darawish especially, should stand firm to defend the people of Somalia. Taliyaha Booliska Unson, Mel Scottman, ayaa waxa uu ku gubabiyay saraakiisha tababarka qaadanaya in koox wadajir ahaan ay u shaqeeyaan si hawsha looga mari dhaliyo. If you act as a team, the output which will be much greater and you will have much more success to serve your communities. Aad ayaa ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo booliiska awalan, kadibna inaan haddana Darawish ka noqdo, ka sii noqdo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xilli walban waxaan jeclahay booliiska iyo meel kasta oo liiga oo waddankayga ka difaaco. Dhawaanaha mataliska ciidanka Midowga Afrika AMISOM oo kaashanaya qaramada midoobay xafiiskooda UNSOM ee Muqdisho ayaa tababaro waxay u fulinayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxayna taliska ciidanka AMISOM ay sheegeen in loo baahan yahay in la helo ciidamo tayeysan, tababar fiican leh oo la wareega amniga marka AMISOM ay dalka ka baxdo. Weli waxaa daawanaysaan barnaamijka Diirada Shabeelle. gudan qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijka Diirada Shabeelle xilligan oo kale ee ka daawata TV-ga Shabeelle. Haddii uu kulaaf barnaamijka, waxaad dib ugu daalaci kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ka, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Diirada Shabeelle. Shaqeeyo ilaa quruxi waa maalmo.